faahfaahinno ayaa kasoo baxaya ganacsato lagu toogtay gudaha degmada yaakshiid ee gobolkani banaadir rag bastoolada ku hubeysan ayaa waxaa lagu soo waramaya in goor dhow ay ku toogteen nin oday ah iyo sidoo kale ganacsado kale goob ganacsi oo ku taala agagaarka isgoyska fagax ee degmada yaakshiid ee gobolka banaadir dilkan ayaa waxaa la sheegay in raggii geystay ay goobta isaga baxsadeen sida xogta aan ku helayno nin oday ah oo da'diisa lagu qiyaasay lixdameeyo ayaa rag bastoolda ku hubaysan waxa ay ku toogteen goob shidaal oo ku taalla agagaarka isgoyska fagax ee degmada yaakshiid waxaana sidoo kale la sheegay in nin kale oo ka mid ahaa ganacsatada oo goobta ninkan odayga ah la joogay isagana dhaawac uu soo gaaray intaas kadibna waxaa la sheegay in raggii dilkani geystay ay goobta isaga baxsadeen lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkan hase ahaatee wararka aan helayno ayaa waxa ay e sheegayaan inuu la xiriiro in kamero lagu xiray goobtaasi islamarkaana lagu amray ganacsatadaasi in ay kaamirada furaan intaas kadibna waxaa la sheegay in raggani loo beegsaday kaamerada ay goobtooda ku xiheen maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dureedka ah ayaa waxaa dowladdu ay ku amreysay dadka ku dhaqan in ay xertaan kaamirada c c t v-ga ee sida qarsoodida wax u doobtaa iyada oona taasi ay kasoo horjeesteen al-shabaab islamarkaana ay dadka ku amreeyeen in ay kamarada furaan waxaa sidoo kale jirta in toddobaadyo ka hor qaar ka mida ganacsatada ku dhaqan degmooyinka qaar ee gobolkani banaadir ay ku dhawaaqeen shaqo joojin islamarkaana ay goobahooda ganacsi xireen hase ahaatee laamaha amniga dowladda ayaa ku amray in ganacsiyadooda ay furaan si qasaba islamarkaana aysan kamerada furi karin oo ay xirtaan kaamerada hase ahaatee waxaa taa bedelkeeda jirta in ganacsatada qaar ay haatani la kulmayaan dhibaatooyin markaasi la xiriirta in markaasi lagu amrayo in kaamirada ay iyaguna furaan dhanka kale marka la fiiriyo laamaha ammaanka dowladda ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dhankooda ay habacsanaan ka muujiyeen amniga islamarkaana waxaa lagu dhaliilay in ay jirto in dadka amnigooda aysan <simitation> sugin <simitation> hase ahaatee ay amrayaan <simitation> in kamirada ay xertaan mualnlomamdmiahaaalabinternet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay aaaamegabi ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah